fadhigii sideed iyo toddobaatanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinay madaxweyne ku xigeenku mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. Ugu horreyna waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaayn Axmed oo golaha xog ka siiyey nabadgelyada guud ee dalka iyo dadaalada ay ciidamadu ugu jiraan kahortaga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidoo kale waxaa uu wasiirku golaha la wadaagay in la sii xoojiyey la socodka arrimaha ka socda mandaqada Geeska Afrika. Waxaa isna golaha warbixin la xidhiidha nidaamka iyo habraaca miisaaniya sanadeedka 2022. Golaha la wadaagay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shere dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa xubnaha golaha wasiiradu u soo jeedin wasiirka talooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka Soomaaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka oo ku guda jira sharaxaada miisaaniyad sanadeedka ayaa xuseen sanadkan 200% loo kordhin doona mushaarka dhammaanba ciidamada qalabka sida Maxamed Cali Aadan. Wararka telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.